السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبتنا كحران channel keena dhamaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya abdeedii ugu dambeeyay ama qodobada marka ugu xiisaha badan iyo barnaamijkeenan oo aan rabay inaan ku soo qaato waa arrin Soomaalida marka ahayd Mareykanka ama Minnesota marka deganeyd oo iyagu dad Mareykan asalkoodina Soomaali ka soo jeeda ah iyo dhibaato hor leh oo marka hadda ku soo wajahday. Sababtuna waxa ay tahay ama ay dhibaatada u soo wajahday ma ahan mid marka hadda ninkan Trump ee wararsan uu Soomaali nacayb iyo waxa kula kacayo ama cadaankii ay Soomaali nacayb cadaan iyo black Soomaali oo dhan xumaan iyo mar walba waxa lagu dhaqmaa iyadoo marka nacayb badan la muujinayo taasi waxay noqonaysaa waa kartida iyo dadnimada marka ay Soomaalidu leeyihiin oo wax dhiba ma lahan de qof xayyi ah ayuu baa marka bulsho ka maseertaa oo ay nacdaa ibtiladu waxay ka taagan tahay oo barnaamijkeena aynu ku soo qaadanaynaa waa gabar iyaduna markaa ka soo jeeda Mareykanka dabcan saan u fahmay oo iyadu markaa mar walba dadkii ku wargelisa xaaladuhu meesha ay mareen ama abdiidii ugu dambeeyay dadkii bulshadii Soomaaliyeed ee markaa iyagu Mareykanka ka soo jeeday arrinka marka lagu haysto dadkii Soomaaliyeed waxa ay tahay waa tuugnimo iyo dhac iyo isbeen fariin iyo lacag markaa fraud ah oo la istaba mariyay taasina waa sumcad xumo iyo bulshadii oo markaa magaceeda dhumayo ama systemkii uu ka soo horjeesanayo ilaa adduunkii systemka ka shaqeeya meel walba waa dhaweyd waxay ogeyn ma sanad ka hor bay ahayd mise 2 sano lacag aad u tiro badan ayaa ay dhaceen oo de millions ah ayaa lagu qabtay dadka Soomaaliyeed ugu la yaabka badanna waxa ay ahayd waa dadkii ayagu markaa dacwadda lagu haystay ee Soomaaliyeed qof dumar oo kamid ah ayaa inta lacag $100,000 markaa qaaday ayaa xaakinkii maxkamadda markaa isagu hawsheeda qaban lahaa intay ula tagtay ayay damacday inay laaluushto saa idaacadii inta ay soo qabteen oo ninkii fashiliyay yani qayb aad u weyn baa ka dhacday dadka marka meelahaas lacagaha ku dhacayay oo wax walba sameynayay oo intaas dawladda inta ay soo bixisay waliba dad aad u tiro badan bay ahayn 40 bay kor u dhaafeen sida aan rajaynayo Soomaalida marka waxba kuma qaadan oo meeshii ay hawshoodii ka sii wadeen oo inta loo dhiba maxay u galayaan ama sumcaddii iyo magaciisa kaga dilayaan waa dhac iyo boob bal adigu marka qof Mareykan jooga oo fursadii helay iyo meel marka uu shaqo ka heli karo oo shaqo la'aan aysan ku dhacayn oo in uu wax dhaco ama wax boobo marka u soo jeestay ka warrama waa fursadaha meelaha ugu fiican Mareykanku waa inta badan meelaha ay adduunku uga yaqaanaan dhulkii fursadda lahaa oo qof walba oo markaa xitaa duusan aqoon lahayn qofku fursad shaqo oo wanaagsan oo noloshiisa kaabta uu marka ka helayay marka iyagoo wadankii dhalashadiisii qaatay oo dad wadankii u dhashay ah oo noloshoodina wax aad u tiro badan marka ka bedeli karo oo shaqaysanaya wax walba ay helaya ayaa waxa ay sameeyeen dhicii iyo boobkii iyo mid ka sii badan ayaa marka uu sii tiro batayba intii waagi dhow marka la haystay in ka badan ayaa hadda soo baxday oo marka hadda waxa khatarba ku sugan gabi ahaanba dadkii Minnesota deganaa oo dhan oo arrinkan marka uu hadda ku soo wajahan yahay balceebtan dadkii Soomaaliyeed haysata oo iyagu mar walba marka ay dhiiqada lagu wada ku raadsanayaan ayaa aynu rabnaa inaan isla aragno gabadhana aynu markaa soo qaadano hadalkeeda oo ay ka hadlayso Soomaaliyeed hadda qarsoonaan jirteen hadda banaanka u soo baxdeen meel walba ilbi nagu haysta especially in the state of Minnesota waxaa la soo saaray 1,000 cases oo Soomaali ah 900 oo qof baa ka qaybsan 10,000 cases mid walba waxaa lagu soo saaray tuugnimo fraud marriage guur waxba ka jirin immigration visa ban business dad dhahaya business ba u shaqeynaa businesskii markii la raadiyana ma la helayo business jirinin bay ka shaqeeyaan subxaanallah intaasoo tuugnimo sheekada sheegi jiray waa run hal malaay baa badda dhan wasakhaysa hal malaay badda dhan waa wasakhaynaya balse hadda gabadhu hal malaayba ma hadda waxa ay sheegtay oo 1,000 case ayay marka soo sheegtay oo dadkii Soomaaliyeed lagu haysto waa lacag fraud oo markaas federaalka kuma marnaba kuma cafinayo haddii fraud uu soo galo waa tan kale ee guur been ah waraaqa been oo marka viisooyin wax lagu bixiyay adigu hawl adduunyo oo dhan ayaa ay Soomaalidii lugaha kula jiraan waxaas oo dhan maxay tahay yani waa wax badso ayaa ay u socdaan wax badsana de waxa ku xigta wax beel iyo in marka aad meel cidla ku soo dhacdo waa tan marka maanta Soomaalidii Mareykanka haysata ama Soomaalida Mareykanka oo dhan ba ma dhihi karnaa magaalada hogta ee baaday waa Minnesota oo Soomaalida ay isbaar marka rabaan inay dhigtaan meel walba ama dhac iyo boob iyo been meel walba ugu qarabtaan
arrin aad looga naxo. tan aad bay noogu xun tahay inta Soomaali Mareykanka joogta sababtoo haddii Soomaali oo Minnesota joogta oo ceebtooda soo baxay that means meel walba Soomaalida business entrepreneurs ayaga dhan tuuga loo maleeya already Mareykanka waxay noo dhibsanaayeen wayna dhibsanayeen sababtoo ah parliamentka soo galnay Somali elected officials baa yimid governor mayor representative baa Mareykanka ka shaqeeya hadda ayagana ayagiyo taas dhibsanaya bi arrintan soo baxay haddii waxa laga yaabaa wax inay noo raadinayaan qeyb inay noo raadinayaan dabcan qiil waa la isku raadinayaa oo haddii ay fakfaktaadu badato dabcan nina kugu cafin maayo oo qiil iyo wax walba waa lagu raadinayaa waana dhibaatada marka maanta Soomaalidii haysata wajiga wanaagsan ama dhanka wanaagsan waa kan marka ay dadaaleen oo qaarkood ay lacag xalaal shaqaysanayaan taasi been ma ahan dawladii ay ka qayb galeen baarlamaankii dawladii dhinac walba marka ay ka qayb galeen waa wax wanaagsan waa dhanka wanaagsan cadaan iyo madowba bulsho meeshii ku noolayd dad generationkoodii ugu horreeyay ee meesha yimid ay dawladii ka qayb galeen oo intaasoo horumar ay sameeyeen ama dhaqaaqa waa dabcan waa laga xanaaqayaa ama waa laga masayrayaa taasi dhib ma lahan balse ceebtan iyo dhacan iyo tuugnimadan iyo beentan ayaan markaa soconaynin oo Soomaalina gebi ahaanba markaa magac xumo iyo fashil iyo ceeb meeshii u keenaya waa Soomaaliya dhan waxay ka wada siman tahay wax dad gaar ah ama deegaan gaar ah ka imaaday ma ahan ama qabiil gaar ah waa mid ay kulligood markaa Soomaali ku wada siman yihiin hawsha hadda ay gabadhaas ka hadashay oo cid walba ayaa sameynaysa Soomaalida inay Mareykanka ka shaqeeyaan ma ahan ayagiyo ah hadda ceebtan dhan banaanka u soo baxday ilaahay daraadiisa isku xishooda dadka hadda arrintan way soo baxday mid kale inagu soo bixin qalad xaraam ah diintiina hadda ku dhaqantiin waxayna tusaysaa waxaan dhanba inay waxba ka jirin lacag xaraana raadisay maanta fiirsay berima fiirin waddan walba aad joogtid qaanuunkiisa inaad ku dhaqantid waaye mush aniga hadday isku xishoonayaan waa hore ayaa waddankoodu dhismi lahaa inay xaaraantii marka xalaalaystaan oo wax dhacaan oo wax boobaan oo been sheegaan waxaa kasii daran waxaad arkaysaa nin gabar isaga markaa la dhalatay ama walaashii ah ama hooyadiisba qaarkood ay ku samaynayaan inuu markaa qabo oo guursaday si uu ugu kaxeeyo waana diiniyan waa xaaraan qofkii haddaad markhaati samaysatid oo dhahdi qofkan waa qabaa ama waa guursadayba ama walaasha ahaato ama gabaraad dhashay ama mid walaalkaa dhalay ama mid aadan markaa geyin oo ah ehelkaagii iyo dhiiggaagii dee dabcan diiniyan waad ku xadgudubtay sharciyadiina waad ku xadgudubtay oo adigana dhibaata ayaa kaaga imanaysa dee sharafna markaa ma lahaanaysid oo dulli baa tahay Soomaali gebi ahaantood intaa waa ay ku wada dhaqmaan iyagoo nin walbaba uu markaa aaminsan yahay wax badso yacni canshuuraha yacni shaqadoodii iyo inaysan shaqayn ama ay qaataan lacag welfare balaayo dhan bay isdaba marayaan waa dadkii ayagu markaa jooga meelihii ugu fiicnaa oo ay ku shaqaysan karayeen oo noloshoodana markaa meel ay kasoo saari lahaayeen kuwii Afrika joogay ama Soomaaliya joogay ama baahida iyo dhibaatada markaa iyagu sheeganayay maba ahanba kuwa waxaa lagu haystaa waa kuwii noloshooda markaa la aaminsanaa inay kabantay oo mustaqbalkooda markaa meel ay kasoo saarayaan ceebtan iyo fashilkan hadda u yaalla oo arrintii shalay dhacaysay ay ku tusaale qaadan waayeen ama ay waxba ku qaadan waayeen maantana lagu haysto oo weliba kun case ah oo ceeb iyo fashil meesha uu kasoo baxayo doqonkii Trump ee aynu ogeyna uu markaa isagu madaxweyne yahay Soomaalidna uu rabo chance marka uu ku gaado oo uu ayaga ku soo galo oo shaqo badan uu ka dhex qabto miyaysan dullinimo ahayn marka dadka isaga chance ka siinaya oo maalin walba ceebtan iyo dhacan iyo boobkan markaa la soo taagay Soomaaliya isaan waa dhimasho isaan Sudaama idinkiini wax lagu tabayay la rajaynayaba inay dad waxna baranayo waxna qabsanaya ay noqonayaan haddii aad qaabkan u dhaqantaan oo waxaan la idinku soo eedeeyo dee meeshii maxaa yaalla markaas kuwii Soomaaliya joogay ama Afrikada kala joogayna dee maafiya ayay Soomaaliya dhan markaa noqonaysaa oo ceebtu geeska gees ayay Soomaaliya dhan markaa saameynaysaa awalba meel walba dadka xanaaqsan ama dadka Soomaali ka maseersan brush harle ay wateen oo ceebta iyo xumaanta Soomaalida meel walba laga raadinayay balse maanta waxay uga muuqataa Soomaalidii inay chance-ka siinayso oo u fududaynayaan kulay gabadhana waa aad bay mahadsantahay filugeedana halkaas ugu tagnaa ku sii dheeraanayno balse Soomaaliya isdaba qabta sidan si maahan oo jidka xalaasha ee saxda ah ku shaqaysta oo in aad ciilowdaan oo adduunkiina aad ku fashilantaan nimay oo taa ka dheeraada dadkii Soomaalida waa laga daba yimid ninkii naag soo qaaday ninkii hooyo u dacwooday ninkii gabar isagoo aan qabin ku keenay walaaltinimo ama yiri gabadhaani waa xaaskaygii laakiin walaashii ay tahay waxaas oo dhan waa la iska daba tagay
nin baa wuxuu sameeyey maalin dhaweyto xaaskiisii uu inta keenay ayuu wuxuu xareeyey inay dhimatay si uu gabar kale ugu soo wanaag meesha idiinma yaal waxay noqonaysaa markaa qof walba inta la dabagalo hadhowta markaa cases bennet lagu soo oogo dee sharciyadiisii markaa dib looga ceshto oo lasoo tarxiilo ama lasoo tuuro marka idinku cagiinaan ku raadsanina ceeb iyo wax hadhowta dhibaato idinka imaanaysa videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya intaan isugu imaan doona videogan video lamid ah iyo wixii cusub kusoo kordha insha allah waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu